السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وناكسن ميل والباجوك تان صاحب يال صور دواده وإذن كما هدعلينا لسعوشدين كسور دواده برنامج هانكو إيجي دونو حالده ودمده إثيوبيا السودان إيا مصر إيا حيصد بيحرين كوبيغاني إيا سامين تايكو يالتي دقالده إيا حيصدها علادهد إيا ودمده سؤوده حيا إيا سودان أو حد النقطي ودمرينكا خلافكا أرمها لحريرة بيحرينكا وبيغانيل ما دامو إدقال كل جرتو ودنكا إثيوبيا مصر إيادو إشا أمبيكا إيغانيسا ومدوينكا ودن بييبا ما إيسان علاقاد لحريرة أرمها سيلاهين كدب وده هذا الذي أقدن بيي بشي آنكسو قدبني بربوري وراركا حدا كايمانا يه أيا وحا أي شيغيان إن دولدة سودان أي شاكتي إن قوانكا دولدة إثيوبيا كليجد كوغادي إناي بو حسو حرادة بيا حرينك إي وبيغا نيل إناي تهي ميدي ديبا تاوين إيا حاليس وكينيسا نولوشا دادكا ودنكا سودان إيو قارنكا قودهان سدا أي هادال كاوديغا وزيركا بيها إيو ورابكا إي ودنكا سودان ياسر عباس وكاميدها قوديغا سودان وقابلسان ودا هادالادا سدح دا سي ودن ودا حيا إيه لحرير بيا حرينك وبيغا نيل او ورايسي سينيي وكالا دورارك إيه رويتاس اياه واحا او اقوباقي مرايكانكا ميدوغا يوروب قرميدا ميدوباي ايو ميدوغا افريكا ان اي دحاديان دحادنا اي كانوغدان اي نصور دحقلان خلافكا ودا حيا إثيوبيا مصر سودان إيه لحرير بيا حرينك وبيغا نيل سيواح لوغا قبتباي دهن حالادا كجرتا ودامدا سيد لحضودا iyey biya xireenka iyo nolosha dad badan oo shacab ah oo ku nool sida uu sheegay wadamada Suudaan iyo Masar oo dhibaato ay ku keenin karto biya xireenka ay dawladda Ethiopia xireyso ninkani waxa uu sidoo kale ta sheegay in iyagu marnaba aysan aqbali doonin in Ethiopia ay go'aamada noocaas ah ay kaliya iska qaadato waxa kale oo iyadana la isweydiinaya wasiirka Abbas iyo sidoo kale to wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee Masar iyo Suudaan waxay horay iyo waliba Ethiopia horay waxay isugu fahmi waayeen intaas oo jarmidowga Afrika iyo dadka socda beesha caalamka iyo dhaxdhaxadinaya arrimaha la xiriira xiisada Nil ee hadda maxay tahay waxa uu erayadan u leeyahay oo uu leeyahay Mareykan iyo Yurub iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika hana soo kala dhexgalaan Ethiopia waxa ay bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo xireenka inkasta oo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen in aanay arintaasi ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay iyagu ka gaarayaan heshiis buuxa wax la isku wada og yahayna arintaasi go'aan laga gaarayo inay u kaadiso laakiin Ethiopia way ka dhaga fureysatay arrimahaasi waxayna sheegtay inay cidna kala hadlaynin una daba fariisanaynin waxbana ayna ka weydiinaynin buuxinta biyo xireenka wabiga Nil waa ayna buuxisay wasiirka waraabka ee wadanka Suudaan Abbas ayaa waxa uu ka digayaa in Ethiopia talaabada ay ku dhaqaaqday oo ay ku bilowday in ay wabigaasi ku buuxiso horay haddana ay doonayso bisha July sidii ay horay dawladda Ethiopia u sheegtay ee soo socota ay doonayso in ay ku buuxiso talaabadii ugu dambeysayna ay ku qaado in arintaasi ay halis gelin doonto nolosha kala badh dadka ku nool bartamaha wadanka Suudaan iyo sidoo kale to saameyn taban oo ay ku yeelan karto wax soo saarka beeraha iyo biyaha ee wadanka Suudaan oo dhinacyo badan ay arintani ka saameyn karto waxa uu sheegay in dad badan oo reer Suudaan noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha wabiga Nil waxa uu sheegay in cid kasta oo soo faragelisa dhibaatoana u keenta biyaha wabiga Nil in ay tahay mid ku soo duushay wadanka Suudaan waxa uu sheegay in dawladda Suudaan iyo xukuumadda uu isagu ka mid ka yahay aysan marnaba aqbali doonin in dawlad kale oo Ethiopia iyo kuwa kale oo la mid ah midna in wabiga Nil ay xadgudub ku sameeyaan Suudaan iyo Masar ayaa wada hadallo aan mirad dhalin oo socday 10 sano la waday wadanka Ethiopia tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka 2011kii xilligaasi waxaa joogay ra'iisul wasaare hore ee wadanka Ethiopia waxa ayna arintani ahayd mid la doonayay in wadanka Ethiopia oo sanado badan fikri daashaday in ay kaga baxaan
waxay doonayeen in wadamo badan oo geeska ku yaala ay koronto siiyaan. Waxay doonayeen gudaha wadankooda dadka shacabka in koronto 24 saacadood oo bilaash ay helaan. Waxay doonayeen in wadada tareenka ee Djibouti iyo Ethiopia ee korontada u baahan iyo sidoo kale wadooyin kale oo la sheegay in la keeni doono ama dhaqdhaqaaqyo kale laga wado wadamada geeska oo la xiriira dhinaca korontada in ay doonayaan in iyaga laga qaato. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo Ethiopia ay ku naaloonaysay inay wax kaga bedesho nolosha dadka shacabka ee waddankeeda ku nool. Ethiopia waxay sheegtay in ay gaadhay yoolkii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenka, sidoo kale tana ay ka go'an tahay in ay buuxiso haradaasi haddii ay heshiis saddexda dhinac ee arintaasi ay kala gaari weydo iyo haddii kale oo laba gooraba ay iyadu buuxsan doonto. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee waddanka Suudaan waxa uu sheegay in ay adkaan doonto in ay u shaqeeyo biyo xireenka wabiga Niil ee dawladda Ethiopia ay wado, sida uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii aan la gaarin heshiis Ethiopia ay ku wajahayso oo dawladda Ethiopia la doonayo in intay soo degto dawladahan dariska la ah biyahana la wadaaga aynan la hadlin soona degin xiisadana ay sandajin, isagoo oo sheegay in mar walba la helayo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo deyn doono biyo xidheenka wabiga Niil. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay iyaga muhiim u tahay in uusan isbeddel ku imanaynin biyaha wabiga Niil. Waxa uu sheegay in nolosha dadkooda aan qiilqiil la gelinaynin dawladda Ethiopiana laga rabo in dhammaan arrimahaasi ay caddayso, kadibna ay suurtagal noqon doonto in wadahadal laga galo arrimahaasi. Laakiin in Ethiopia ay iyada keligeed wax malmaluuqato say doontana ay ka yeesho danteeda keli ana fiiriso, taayadana ayna fiirinin dhowaanna shacabkayaga noloshiisu ay khatar gasho, suurtagal ma aha, ayuu sheegay. Bishii hore ayaa saddexda dal ay yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiillo ka socda midowga Afrika iyo midowga Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyada oo aan wax is-afgarada haba yaraatee laga gaarin labada dhinacna ama guud ahaan dhinacyadana lagu eedeynayay in ayna arrintan daacad ka ahayn. Inkasta oo labada dhinac ee Suudaan iyo Masar ay Ethiopia eedeynayeen, laakiin Ethiopia gebi ahaan eedeymahaas iyadu way iska fogaysay. Toddobaadyadii u dambeeyay waxaa xiisadii ay gashay xiriirka Addis Ababa iyo Khartoum, arintaasi oo ka dhalatay khilaaf ka taagan xadka labada dal. Khilaafkan hadda wadamada u dhexeeya waxa uu muujinayaa in ay sii xoogaysan karto. Sidoo kaleeto, haddii Suudaan ay gudaha Ethiopia ku sii socoto waxay keeni kartaa xiisadu inay waji kala yeelato, iyada oo lagu soo gabanayo arrinta biyo xireenka wabiga Niil ee Masar iyo Suudaan ay ka biyo diidsan yihiin ee Ethiopia sameynayso. Sababtu waxay tahay dagaalkan hadda u dhexeeya Ethiopia iyo Suudaan, Masar ayaa lagu eedeynayaa in ay gadaal ka hurinayso, oo sirdoonka Masar ayaa la sheegayaa in uu ka qayb qaato marar kala duwanna uu caawiyey ciidamada Ethiopia. Arrintaasi marka la fiiriyo dagaalka hadda labadan wadan u dhexeeya, waxaa mar ku sigtay inay dagaal wada galaan Masar iyo Ethiopia bilihii sanadkii hore aakhirkiisii. Taasna marka aad fiiriso xilligan, waxaa Masar guul u ahaa in labadii wadan ee ay ishayeen waxna uu ka dhexeeya iyagii isku jeedsadeen, mid ka mida ay taageeri karaan, midka kaletana ay dhibaateyn karaan, iyo waxyaabo kaleeto oo iyaga hadda ka dhaadhacsan oo guulo waaweyn ay u arkaan. Ethiopia waxa ay sheegtay in biyo xireenka muhiimad weyn uu u leeyahay, sababtuna ay tahay baahida korontada ee ay qabaan dadkeeda tiradiisu ay kor u dhaafayso 100 milyan. Hase yeeshee, Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan in biyo xireenkaasi uu yarayn doono biyaha ay dadka wadamadooda jooga ama beeraha kule ay helaan. Waxa ay arrimahaasi u yimaadeenna waxa ay tahay marka la fiiriyo waddanka Suudaan sanadihii u dambeeyay, sida aad la wada socoteen, Cumar Xasan al-Bashiir marka uu joogay waxaa saaray cunaqabateyntii saarayd Suudaan. Waxyaabihii ugu badnaa ee ay kaga badbaadeen waxa uu ahaa beeralayda waddankaasi iyo dowladda oo tabaca beeraha iyo in dalag kala duwan la beero aad kor ugu qaaday weliba qamadinka oo waddankaasi waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan oo rootiga laga sameeya.
waxa ay dawladda Suudaan u aragtaa in god ay nolosha shacabkeedu ku dhacayso waxay u aragtaa cunaqabteen ay dawladda riskeedii ku hayso oo waliba xuquuq ahaan biyaha ay wada leeyihiin marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga Masar sidaas oo kale to boqolkiiba 90 dad badan oo reer Masar ah waxay ku nool yihiin biyaha wabiga Nil dad bay noloshoodu qilqil gelaysa hadii ay waayaan laakiin waxa la isweydiinaya waxa uu yahay wadamadani si toos ah heshiis ma u rabaan dad badan ba waxay isweydiinayaan markii la fiiriyo 2012kii wixii ka dambeeyay muddo 10 sano aha oo uu socday wada hadalka wadamadan mar walbana farataagtaag iyo gacma isku fiiq iyo kala kac uu ku dhamaanayay midowga Afrika uu ku dhaxdaalay ee sidoo kale to wadamada caalamka qaarkood ay ka qayb qaadanayeen ee midowga Afrika mar walba qayb ka ahaa ee waxaad ogeydeen kulamada markii kulankii u weynaa oo xiisada hadda ciirka ku shareereeyay waxa uu ka dhacay Washington ayuu ka dhacay Mareykanka ayaa garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka waa wasiirkii hore ee xukuumadii Trump ayaa garwadeen ka ah waa kan ogeyn oo Mareykan lagu soo kala kacay masarra gulufka markaas ayay bilowday oo waliba dad badan oo arrimaha siyaasadda geeska indheendheeyay waxay aaminsanaayeen in Masar ay naasnuujin ka haysato dawladda Mareykanka taasina ay tahay waxyaabaha ay isu adkeynayso laakiin xiisadii Masar iyo Ethiopia markaas ee taagnayd waa laga soo sokamaray oo waxa ka soo sokamartay midda ka dhaxdhacday wadamada Suudaan iyo Ethiopia ilaa iyo haddana taagan waxyaabaha soo dhan marka la fiiriyo culayska Ethiopia gudaha ka haystana la fiiriyo wadamadani inay xilligan diidan yihiin arrimahan la fiiriyo waxyaabaha soo dhan waxay keenayaan in wadanka Ethiopia ay xiisadu ku sii xumaan karto xaaladooduna ay sii adkaan karto laakiin waxaad moodaa Ethiopia marnaba in aysan arintaasi ayna cidna ka yeeli doonin mid kale dhinaca dagaalada iyo xiisadaha colaaduhu hadii ay sii socdaan Ethiopia wadan ma aha maanta la leeyahay isma difaaci karo oo waxa uu ka cabsan amaba waxa weeye ayna dagaal la gali karin oo ka awood roonaan Masar amaba Suudaan sababtu waxay tahay Masar iyo Ethiopia waa la ogyahay dagaaladii dhaxmaray iyo jabkii Masar gaar sidoo kale to Suudaan maba ayna Ethiopia qeyrsan jirin waxa daliilkeeda ah marka aad fiiriso ninka xisbiga barwaaqo ee ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo mas'uulka ka yahay u qaabilsan deegaanka Amxarada Abraham waxa uu sheegay in dawlad hadda geesinimo la soo baxday oo nacasa ay Suudaan tahay taas macnaheedu waxay tahay inayna qeyrsanaynba marar kale oo kala duwana hadalo noocaas ah waxaa laga hayaa mas'uuliyiin badan oo wadanka Ethiopia uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale uu ka mid yahay afayanka wasaaradda arrimaha dibadda waxaabahaas oo dhan marka aad fiiriso talagalka Ethiopia waxaad moodaa inuu sanahayn dagaal folkafoola la galaan oo inta hadda uu jooga dhaafsiisan wadanka Suudaan laakiin Suudaan iyadu arintaas waxaad moodaa inay doonayso ritimaalin buu raran yahay ayna ka faa'iideysanayso xiisadda hadda taagan iyo culayska gudaha wadanka Ethiopia ka jira markii la fiiriyo xaaladaha guud sidoo kale to waxyaabaha hadda taagan gabi ahaanba oo xiisadda wadanka Ethiopia iyo xaaladahan wadamada geeska ku soo kordhay khilaafaadka igad ka dhaxeeya midowga Afrika oo arrimaha coronavirus iyaga laftooda kulamadoodii marar kala duwan ay u baaqdeen waxyaabaha soo dhani waa qayb ka mid ah culaysyada wadamada geeska ku soo kordhay xalkoodana laga doonayo in ay gaaraan laakiin waxaa la filayaa waxyaabaha soo dhan in ay wax badan iska bedelaan haddayna iswada bedelinba kadib marka uu madaxweynaha wadanka Mareykanka uu si toos ah u soo farageliyo arrimaha geeska xukuumadiisu ay u asaxdo uu golihiisa wasiirradu ay safarro kala duwan ku gaalaabixiyaan wadamada waxaa la aaminsan yahay in ay xiisaduhu isbedeli doonaan haddana Suudaan oo arrinta dagaalka iyo xuduudda diiday in lagala hadlo oo Ethiopia ay kala hadlaan ayaa waxay hadda codsanaysaa midowga Yurub Mareykan iyo midowga Afrika inay arrinta biyaha xireenka wabiga Nile soo farageliyaan waxaabaas oo dhan marka aad fiiriso waxay ku tusinaysaa in xiisadda iyo xaaladu ay isbedeli doonto hadalkani wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden
ومالنتي شالي تاهيد شاقي إن او صنغضي حريركي ودمادة قارد أفريكا إي ودن كيسا كده حيي لو بجوغي دوني هالكا أي كودن بيسو إي حيصادة تبنجيرساتي إي وبيغ النيل إي ودمادة يسوفاق فاكانايا حدنا قاركود او دagaal كده حسودو إي إثيوبيا oo xilliga ay ballan qaadeen inay toos u buuxin doonto iyo xilliga doorashadeedu ay isku soo aadayso iyo culaysyada oo aad moodo in ay sii badanayaan inta tan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.